jimco wanaagsan saaxiibayaal qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war xasaasiya ka soo saaray shirkii mucaaradka iyo xasan sheekh ku dhex mara muqdisho isagoo halkan ku caddeeya mowqifka kaga aadan shirkaas muxuu ka yidhi puntland iyo jubbaland is-aragoodii garowe madaxda siciid cabdulaahi dani iyo sidoo kale axmed madoobe warkan ka soo baxa farmaajo ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa qodobada kale waxaa ka mid a guule saalax ayaa caddeeyay mowqifkiisa dagaalka ka socda calmiskaad isagoo duulaan ba-anna ku qaaday maamulka uu hogaamiyey siciid cabdulaahi dani haddaba muxuu ka yidhi dagaalka halkaa ka socda iyo guulaha ciidamada puntland warkan ka soo baxay musharaxan guule saalaxa ayaan idiin soo gudbinaynaa qodobo kalena waan idiin haynaa laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo mowqifka farmaajo ee shirkii muqdisho iyo sidoo kale warkan ka soo baxay guule saalax aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb muuqaalka laysaar oo sheergaree halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah waa hagaag saaxiibayaal aynu ku bilownee madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo saaray warka halkaa idinkaga muuqda oo uu kaga hadlay shirkii dhowaan villa soomaaliya ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midoobay madasha samati-bixinta soomaaliyeed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo ayaa qoraalkan ku cabiray dhinacyo badan isagoo isugu daray waa tala jeedin bogaadin iyo weerar intaba waa isugu jiraa qoraalkan ka soo baxay farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa marka hore ka digay in la qabto shir qaran oo aan lagu casuumin ama aysan ka qeyb gelin puntland iyo jubbaland isagoo arrintaas ku tilmaamay mid dhaawacaya midnimada iyo sharcinimada nidaamka federaalka ee dalka dhinaca kale farmaajo ayaa hadalkiisa ku saleeyey in puntland iyo jubbaland yihiin laba maamul goboleed oo saameyn toos ah ku leh hanaanka siyaasadeed iyo nidaamka dastuuriga ah ee soomaaliya sida muuqatana farmaajo waxa uu dhex galay puntland iyo jubbaland iyaga ama yacni isagoon ka hadlin madasha samada bixinta soomaaliya haddaba qoraalkan ka soo baxay farmaajo ayaan saaxiibayaal eegaynaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay farmaajo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mid a madaxda mucaaradka soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashooyinka dalka waxaanu soo dhoweynaynaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka ku-meelgaarka ah ee ummadda soomaaliyeed ku heshiisay sanadii 2012 uu yahay tiirka isku haya dalka sidaa daraaddeed wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurku uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah waxaan sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud u soo jeedinayaa inuu qabto kaalinta dastuuriga ah ama inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedka puntland iyo jubbaland uuna si toosa ugu marti qaado shirka loo dhan yahay ee 3 bisha luulyo oo muhiim u ah in la yeesho jaha siyaasadeed oo loo dhan yahay warka ka soo baxay farmaajo sidaa ayuu u qoraa nuxurkuna wuxuu yahay shirka loo ballansan yahay 3 juulaay inay lagama maarmaan tahay inay xaadir ku ahaadaan gogoshaas jubbaland iyo puntland hogaankooda maadaama waxa laga hadlayo ay yihiin arrimihii masiiriga ahaa ee waddanka ee heshiiska bulsho ahaa sida dastuurkii doorashooyinkii iyo sidoo kale midnimadii waddanka laakiin su-aashu waxay tahay dalabka ka yimid farmaajo iyo baaqan ma aqbali doonaa xasan haddii uu aqbalasa sidee ayuu u wajihi doonaa axmed madoobe martiqaadkiisa maadaama kal horeba uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay ilaa iyo haddana ay taagan tahay oo sideedii ay tahay warqadii uu u jaray ee ahayd in gacanta lagu soo dhigo iyo in xayiraad socdaal la saaray inkastoo axmed madoobe freedom uu yahay oo hadda meeshii uu rabana taga kana yimaado arrimahaasoo dhan la isweydiinayaa talada ugu weyn ee hadda farmaajo soo dirayna waa taa aad daawateen ee ah in shirka 3 juulaay aan lagu simin xubnaha mucaaradka ee uu la shiraaya ee la keena puntland iyo jubbaland haddii waxaan daacad laga yahay aniga hallay casuuma xitaa ma dhihin farmaajo waxaa kaloo la isweydiinayaa maadaama xasan iyo mucaaradkii kale ee koofureed ay hadda wada shiraan oo ay is arkaan yacni farmaajo kaalintiisii ayaa la isweydiinayaa maadaama uu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ee musharaxiinta ah
wixii ka soo kordha arrintan waan isla arki doonaa dalabkan uu farmaajo jeediyay laakiin arrinta ugu muhiimsan iyo hadalkan ka soo baxay farmaajo ayaan u qaadanaynaa inay tahay Puntland iyo Jubbaland waa inay xaadir ku ahaadaan shirka loo ballamay 3 Juulaay oo ah halka lagu jaangooynayo masiirka dalka adiga maxay kula tahay daawada warkan ka soo baxay farmaajo aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb dhinaca kale saaxiibayaal hadii aynu fiirino ninka halka idin kaga muuqda waa Guuleed Saalax oo aan ognahay inuu yahay nin hadda abaabulaya in uu tartan culus la galo Saciid Cabdullaahi Dani doorashada soo socota ee Puntland dhawaan ayuu Garowe ka bilaabay ololaha arrintaas ku saabsan iyadoo uu ku dhawaaqay gole xubno siyaasiyiin kala ah isagu ay ku jiraan isaguna uu hoggaan u yahay hadda waxa uu ka hadlayaa dagaalka argagixisada ka dhanka ah ee ka socda Calmiskaad ee muddada 8 bilood ka badan socda wuxuuna aad culus u jeedinaya hoggaanka Saciid Cabdullaahi Dani isagoo leh waxayba nimanka fududeeyeen in argagixisadu ay is-abaabulaan isla markaana iyagoo qabsan raba gobolka bari ay hadda ku baraarugeen waxa uu leeyahay Cabdiweli Gaas waa la dagaalay kooxdaas isagoo oo wax yar ka soo reebay laakiin markii uu xukunka yimid Saciid Cabdullaahi Dani ayay nimankan meeshii dib isku soo abaabuleen ay hub sameysteen oo rag badan qorteen oo dhaqaale urursadeen kadib ay yani sida ay hadda yihiin noqdeen haddaba waxaan isla daawanaynaa Guuleed Saalax iyo arrintan waxa uu ka yiri marka xasanow December maalintii u horeysay oo ciidankeena ay soo weerareen nimankii isqarxinayay oo ajnabiga ahaa ayaan soo bilaabay ka hadalka in dagaalkaas xaq u yahay in wiilasheena iyo saraakiisheena iyo shacabkeena iyo maamulkeena oo isku duubin looga hortago waa ilaahay mahadiis in maanta guulo fiican laga gaaray waa gaar iyada laftigeedu in la iskala xisaabtamo see ku dhici kartaa in 1,000 nin oo ajnabi ah baa lagu qiyaasaa inay ku jireen buurta dayaca laftigeeda mas'uuliyaddeeda inuu isma weydiino waxaynu kaliya isweydiinaa waa markii ay ku sigteen inay gobolkii bari iyo wadankii inay qabsadaan ay qarka u istaageen marka ilaahay fadligiis ka soo koow waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wiilasha iyo saraakiisha iyo shacabka runtii isku duubmay oo babac dhigay in la diriro guushana laga gaaro waan ugu mahadcelinaa maamulka laftigooda oo hadde kama aanan qadin inay ku mahadsan yihiin laakiin dhinaca kalena in dayaca ugu weyn ay ahayd xilligii hadda uu joogay madaxweyne Saciid oo 6 sano iyo ziyaado 6 sano muddo ku dhow aan afar la saarin waagii madaxweyne Gaas waa la diriray wax yar oo buurta ku dhoomaaleysanayo aan ka badnayn shakhsiyaad yaa ka soo haray oo farxanayo cararayo shakhsiyaad qof iyo laba meelaha ku cararaya ahaayeen laakiin muddada 6 sano ah oo madaxweynuhu uu joogay oo afar la saarin waxay gaareen inay gantaal la sameystaan ay magaalooyinka garaacaan waxay sameysteen in intaasoo xarumood intaasoo rugood ay sameystaan waxay gaareen inay lacagta ugu badan ka ururiyaan muxuu ahaa oo lagu dhibaateeyo dadkeena iyo layna iskugu daraan marka laftigeeda waa u baahannahay inaan iska weydiino dayaca inta laga askala mas'uuliyaddeeda madaxweyne maalmood waa qirtay in dayacaasi uu jiro marka waxaa la rabaa in dadku ay ku baraarugaan war dhibaatada inta la eg aan ku siganay in wadankeeni la qabsado oo cadow ajnabi uu qabsadaay waxay u baahan tahay isla xisaabtan waayahay iyo taacid la xisaabtan lahayd xukuumadda marka soo baarlamaanka ma hay'adaha dawladdu in isla xisaabtamaan baa la rabaa baarlamaanku in la xisaabtamo shacabkuna waxaa la rabaa inay wacyigooda u la xisaabtamo haddii hay'adihii dawladda isdhamaystiri lahaa isla xisaabtami lahaa iskor joogtayn lahaa ay shaqeeyaan isla xisaabtanku maanta heerkan ma soo gaareen yani isla xisaabtan la'aantu maanta heerkan ma soo gaarteen marka systemka adiga waa ku jirtay oo gudoomiye guddiga doorashada ahayd daacishna waa joogtay wadanka anigu haddee doorashan qaabilsanaa ma qaabilsanayn amni iyo ma qaabilsanayn waa la kala lahaa guddi yaroo farsamo oo arrin technical qaabilsan oo xataa siyaasadna uma aanan qaabilsanayn ayaan ka shaqeyn marka taas wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaan ka weydiin karaa laakiin mas'uuliyadda amniga iyo siyaasadda wadanka xukuumadda mas'uulka ah iyada la rabaa in lagu xisaabtamo haddii marka ay gabaan baarlamaanku inay kula xisaabtami waayaan wacyiga bulshada iyo haldoorka bulshada la rabaa in wacyigooda uu joogo oo markaa lagula xisaabtamo madaxda way dadka qaar waxay qabaan in dagaalkaasi dana gaar laga lahaa adigu sidee u aragtaa sababta dagaalkaasi loo galay wallahi in la dayacay oo laga daahay baa khalad ah laakiin in la galaay looma raadin karo hadeertaan dan gaar laga leeyahay in la galaay xaq bay ahayd waxa ku dhimanayo oo naftooda hurayana wiilasheenii bay ahaayeen waxa lala dirirayaana cadow ajnabi ah oo aan asxaan iyo arxan midna inoo sameeyeen ayuu ahaa markan waxaan qabaa meesha wax laga raadinaya waxay tahay maxaa looga daahay maxaa loo dayacay
maxaa xilli hore loo geli waayey maxaa loogu fiirsaday iyadoo la og yahay oo hay'adaha amniga ay og yihiin haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro hadday ogaayeen oo laga aamusan waa mas-uuliyad darro taasaa markaan waxaan qabaa inay tahay midda dhabta ah oo u baahan isla xisaabtanka waa daawata kulley adiga aragtidaadu maxay tahay guud ahaana qaybtii koobaad ee waa barnaamij wareedkeena maanta ayaan halkaa ku koobaynaa anigoo bashiir aha idiin warramayey adinkana wixii aragtiyiinha qaybta hoose ee faallada ku reeb saaxiib muuqaalka like saar oo sheer gare halkanna la soco oo rukumo si aysan kuu dhaafin macluumaadka degdega ah